والدور وحالي يدعبه مركي عيد هايو هلا قبعدنا مركي عيد هايو هلا قبعدنا وحرماتك قره رنتي waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo todobaadkiiba hal mar ku daawataan telefishanka qaranka Soomaaliyeed barnaamijkeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa taakulaynta ay haweenka caasimadu ay u sameeyaan ciidankeena ku sugan furamaha ee kula jira dagaalka khawaarijta halkani waa xarunta caasimada haweenka caasimada oo ku taala degmada Kaaraan waan arkaysaan haweenku waxay sameeyaan taakulaynta ciidanka raashinkii oo dhameystiran si loogu qaado xarumaha ay dagaalka ay kula jiraan khawaarijta haweenka ayaa ka hadli doona muhiimadda ay leedahay garab istaaga tan iyo markii ay dagaalka lagu dhawaaqay ee ay galeen ciidanku ay la galeen khawaarijta garab istaagii ay u muujiyeen ilaa iyo imika ay ku taagan yihiin haweenka ayaan wareysan doona waxayna ka hadli doonaan بسم الله الرحمن الرحيم مغعي وصفية عبد الله علي وحانا قبلها عاصمة وحان قيب كقادنا اي قبله اوكعي باقي مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالي مدن حسن الشيخ محمود اي اها ان اسككعي قوارشت صومالي وحا صومر لبضان اي مربب مرحلة مريني مرحلة دي اقوح ميد لكن لبي التمسن ان هي ست مرحلة دي اها شبابك اي hooyadii xoolahaadii iyo islaantii iyo wiilka la isku dirsanay ee dadka lagu gaaleeynaay ee hadana la sheeganay diin madaxweynaha wuxuu ku baaqay in dalkaani uu u baahneyn maanta ka bacdi diin lagu qaraabto uusan u baahneyn muxuu ahay mar dambe in dad lagu dhibaateeyo ayaga waxaan leenahay kii soo hanuunay welcome wadanka aad leedahay lagaama xiga kan soo hanuunaynin waa laga saaraa dadka waa laga dhex bixinayaa annaga oo waajibkii madaxweynaha فلنا فلنا أوامرتي مدحوينا هل كان محن كسمين تاكلين أنا قلت لك أن عيدن كا جوجا فرنت أقوه الرئيس العدد مركز اللي قلت كان أقول دم بين حرق دير جو أيان قرمني وحي أود أو قبرني ما أنا قو أنا كسو قادم ميل دولة يميل هي أده لكن وحي المي عنجال عنا يين روب روب مسكيل عنجال روب عن كسو قادم سلام والبروب عكسو قد ماشي أنا كنت سبب تو دبعت ضد كي جهي ستة لقط دول دجالي الرفادي المي سكول دي لقى حيري اسبتال أي سن هي سن نال أي سن هي سنين سكوات أي نقود ولا هن لقى قاضي قب نينك قب ليس لقى وضن عيل الله يهي مح ونينك المسلم ما هو مجيو أنا قد ضد مسلمين أنا هاي ضد مسلمين أنا هاي ضد دين الإسلام كل شيء أنا هاي ضد دين تكون رقمان أنا هاي مني ضد شيعة أما بالك قال dadkii waa kala fogaalay ayagoo dana gaar laga leeyahay dad laga soo la waarido adduunka kala noo yimid markaas caruurtii la dhumiyay oo lagu danaystay waan diidnay maanta tii ilmaha ka tagi kartay qoriga qaadi kartana qoriga qaade tii kalena biyaha ka daba qaade mid dharkay u dhaqaysa mid raashinka ka daba geynaysa saasaan u taaganahay wuxuu ku wajahan yahay furunta ugu horeysa ee muxuu ahaayay runigood halka ka soo bilaabatay ilaa xar dheere ciidanka jooga mid loo kala goynay mar hiibaa la jaray waa arkaysa maal dhaweeto malaay waxaa la kala timir buskud sabaayad kul ciidanka meel ay joogaan garbo simanay gabdhuhu ugu tagaayeen hadda ka hor gabdhaha naga hormaro tagay xitaa ku dhaawacmay kusoo baabuur kula qalimay tagay kuwa kalaa jira hadda u dirnay furinta حتى حد حوالان جينينا حوالان أرورينا أودن أنت جيل إنا جينا ربنا أو نقلنا أو نكرنا أو هك أكتر دو كرنا قارن بكسر دقائق إنا نجوج أنا هذا أسقيبنا هنا برنا هل كان ككرنا برنا حاجة ككرنا برنا حاجة ككرنا يعني أو ده بريس هلان هدا صار هلان يه يجيل بكرنا يعني
مرك أقول لو جربت كوب أنا خاق جنينا سد أقول رخصيها بدل أنا قك جوابينا أوامرتي يباقي مدحوينا أنت أي لجواي صومالي أنت لجواي صومالي قوارج كسف هاي سنت باق أنتم مدحوينا أجدر أجن جرينا waxaan u diraya tan caruurta yarta haysto uur kale ama umusha ah ama aan soco karin waxaan leeyahay kiilada bariis nus kiilo ka soo dhiib kiilada sokorta ah rubac ka soo dhiib burka qaar ka soo dhiib afka ka taageer dariskaaga wixii aan wax u sheeg ilmaha yar yar ee la dhuminaayna waxa loo sheegay hooyayaashu ninku iska ma dhalan gabar baa dhashay ninku iska ma dhalan gabar buu qabaa gabar uu qabana waxaan leeyahay ninkaaga u sheeg wadanka Soomaaliya maanta وما نقض انف اس انف وما نقض دباته دنب وان دالنا وادا كوني وارفاضنا ما انت كبعدي دباتنا وما نقض وحان جوغنا ما انت ان ما يرن لهن كسو كما يرى وخي كسو مار دباتنا نسو مرت ان كما يرى او بخلين هرمر برواقه اي دلكون دسنو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مغعي هو سين محمود جعل اهنا قدوميه اوركا وينكا كخيغانكا اي دغمده كاران halgan kan maalintan ardayahay ilaa hadaan wadi mar aan tirakoob qorno mar aan iska wax qabsan ku shaqeyno degmada kaaran mar aan faaruqayba ma jirto mar aan ardayahay iyo mar aan dhalinyaro ahay iyo mar aan hooyo ahay hadda xilliga hooyadan ku jira waxaan kaloon samayn jirnay tirakoob guryaha tabeelan noqday shaqadii tabeela waa qabtay canshuur uriyo waa noqday meel aan soo marin malaha xalinta khilaafaadka waa galay meel aan ka maqanahayba ma jirto ururka haweenkaana ka mid ahay xubnaha ururka haweenkaana ahay gudoomiye ku-xigeenka marka waayahan dambase waxa ay yimid qawaarij wax la leeyahay oo wax ay dhaafayaan ba aan la arag oo dhalin iyo waayeelba dhameeyay marka baaqii madaxweynaha annagoo ka duulayna aan haweenka soomaaliyeed haddaan nahay haweenka caasimada muqdisho aan fadhiga ka kacnay maraan wax samayno maraan garanwaaga guryaha ka saaro maraan wacyigelin iyo baraarujin aan dadka u samayno haddana waxaan faraha kula jirnaa sidii ciidamada furinta roga iyo madaxweynihii xafiiskiisa ku jiri waayey furinta roga aan taageerno oon hubka inaan qaadano wiilasha aagga roga aan raashinkooda ku diyaarino muqdisho aan ka daba qaadno xaafadaha muqdishona garanwaagan aan ka raadinaa qofkii aan la goranayn waxaan ku wacyigelinaa dadka qofkii aadan aqoonin iska soo qabta waa la baarayaa garanwaaga guryihiina ka soo saara hooyo aabe garanwaaga wixii aada fahmi weysin guryihiina ka soo saara waxaan u sheegayaa darisayn aa jirto waxaa jira tabeele waxaa jira gudoomiye waaxeedyo gudoomiye tabeelayaal garanwaaga guryihiina ka soo saarana markii ururka haweenka haddaan nahay mar walba waxaan la taag haweenka caasimada haddaan nahay mar walba waxaan garab taagan nahay ciidamada amniga muqdisho garanwaaga guryaha ka soo saaran dhanaa wixii aan garo weynana fartaan ugu fiiqnaa oo ka maharna saacad walba waa garab taagana inaan guryaha ka soo saaran inaan dabagal ciidanka furimaha taagan madaxweynaha wuxuu noogu baaqay xafiiskiisii ma fadhiyo asagiyaaba furinta taagan marka haweenka caasimada waxay go'aansadeen inay fadhiga ka kacaan ay marna raashinka ka daba qaadaan marna garawaaga muqdisho ay ka saaraan oo la hurdin oo la harsanba waa isdhaarsadeen haweenka caasimada muqdisho waxay ku dhaarteen inay garanwaaga guryaha ka saaraan ciidamada furinta joogana ay raashinka ka daba qaadaan meel aan ku fadhiisanayna maba jirtaa wadayaal
halkani aan joogno ah xarunta haweenka haweenka caasimada oo isku baxaysta haweenka caasimada waxa hoggaaminaya urada haweenka ee degmooyinka kuwaas oo ka hadli doona waxyaabaha taakuleynta ay ugu tara galeen ciidanka in lagu taakuleeyo dagaalka بسم الله الرحمن الرحيم وان قبطان وحان جيكا ايان هالكان كفرني وحا اسكاشة دي قبضيه عاسو مدى قبضيه عاسو مدى وحان قلية باقي مدحوينه درتيس جيكا اشو يدي مدحوينيه فين تهور جيرو جيكا انشدني وحانو شدنا عيدا مدى ان تاقيرا دا عيدا مدى واي meeshaanan isugu nimiday xoolaheen lacagteen anaka iska aruurin dhaqaalaha cidna taakuleysa male in gabdhaha oo caasimada ayaa gurmad isugu yimiday waxaan ku tashanay inaan baaqi madaxweynaha aan ka jawaabno saas awgeed waxaan wadnaa buskud aan dubayna buskud timir hilib aan jarayna waxaan ku leeyahay wax kasta malaay wax kasta diyaara halkaana isugu nimiday وباقي مدحوينها حسن شيخ محمود او دقال كفين تقور جرو او يري سدح ايا لوكا لبعايا قف ان دقال كو جرو ايا قف هانتيدا بحين ايا ايا قف ان عيدا مدى تاكل انتو هذا كشقين ايا انت هاس سدح داس والحاتو كو باقي هكو باقي هوشي ان ودنا شغاد ان كجرنا وهوينكي عاسمد او اسكاشدي او مال كودا لعق تودا داب كودا قدي اي وحان كلها وحكسي اسكسوا درداري مركساس اوغيت ان هوش واساس واركيسا بسكوت كيال دبايا وهاوين وحا اسوغي مدميشان نقالها انا ايغا اسكسوا قري لعق تودا جيب كودا اي كاكينين اي اي تاكولين تسكسوا دردارين ساس اوغيت شغادو وي سعطا وحوايا انك هدانا هاوينكا صوماليات وسيرد هاوينكا قديجة محمد ديري ايا ايادنا ان هرمود نوئه او باقا مدحوينا ايدو ربعين ايسو او كجواب ايسو ايا هرمودو تا هاوينكا صوماليات شقادونا ويسو عطا وانا دادالينا سادتت هاري هابين واتاقنا الابتان ان سميننا وقادينا جيد هورو ايا انتقينا ciidan kan ka daba qaadayna wadankan wax ka xureynayna saas tarteed waxaan rabnaa inaan qawaarijta la eryaayo aan qayb ka qaadano qaybta ugu weyn waxaan wadnaa raashinkan waxaa kaloo hadana ku dareynaa raashin kale oo sida bariis digir saliid sokor ayaan qaadaynaa oo maaragta nooga imaanayo meel kale oon hadda aan ka dalbanay saad darteed waxaan rabnaa anoo anako baabuurteeni wadano inaan tagno dagaalada ka qayb qaadano haddana haweenka Soomaaliyeed markii horena waan ka qayb qaadanay oo laga xureynayo laga bixinayo bilowga Cali Guduud waan tagnay qayb aan ka qaadanay wax baan ka bixinay raashinta kuleen aan geynay waa soo noqodkii baabuur aan la gudoomo anako saddex gabdhood ah anigoo Suldaan Axmed Maxamed مري أحمي لولي سارة على قبوبة ست حدين أو سارة على قبوبة وقدوميا هوينكا دق ماذا هضن إن مري أحمي لولنا وسارة ده هوينكا أي كتر سنة من كتاي إن أنا كانوا قدوميا أورك هوينكا دق ماذا كارنا ست حدين أنا كوسون قنا إن كنا وعني ذلك دي بدي سنة الجاي وأنا السود داوي وصون قنا حتى أنا وأكجرنا وأنا آذينا هل كيني أنا كبلوني شقدنا وسعتا إندينا كأركتين waxaan ku leeyahay diyaarana u nahay waxaana hormuud noo ah wasiirada haweenka Qadiija Maxamed Diiriye dalka dal joog waay gabdhaha dalka jooga waay gabdhaha caasimada oo wadankan u dhashay waay gabdhaha taakuleynta isku daray hawshana wado shaqadana hormuud u ah har iyo habeen taagan anagoo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka fiinta hore taagan yahay asagay wiilkiisi qof fadhinaysa male ayaan ku tashanay saad darteed guwaabo raggana waan guwaabiyo hayna
iyaguna way socdaan dhalinyaradan guubaabinayna fadhino meel anaka la saaydi aan ka shaqeynayna oo u geyn lahayn oo la daba kicileen sida raashinka sida caanaha sida biyaha sida wax kasto oo loo baahan yahay waxaan u direyna ku dayda haweenkan Soomaaliyeed wiilasha dagaalamay waa wiilasheeni dalka la xureeyna waa dalkeeni ee daawanaayo waa dalkaagi waay waxaan leeyahay soo baxa gurmadka ka soo qayb gala shaqada wax ka qabta kaalintiini ay taagan tahay haweenku waxaan buu maleeyaa aniga kaalintoodii inay buuxiyeen raggay ay baartaa ay ku dhiman tahay ragguna dagaalkii u jiraa sida badan inta joogtana haday baxaysaa waxa waa ninkii dhiig loo kacay joogta dalkaaga xureeyso dal xureeyay ayaa tagay dagaalka fiintii sooro fadhina ma jiro nin fadhinaya male xasan sheekh maxamuud guulalaasi waa guuleystay waana la guuleystay wasiirada haweenka oo qaaliga oo waxaan ku leeyahay dadaalada aad u badan aad iyo aad u badan ku jirto oo haweenka dhiirigelintiisa haweenka inay baxaan waxaanu hormuud noogu ah oo dadaalka wado waa wasiirada haweenka Soomaaliya Qadiijo Maxamed Diiriye waxaan ku leeyahay Qadiijo kor Allaah ka dhigo guubaabada xoog galo hala baxa ay tahayna waa iida maxaa dhacay dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu yahay ra'iisul wasaaraha waxaan ku leeyahay gudoomiye baarlamaanka xildhibaanada lamada aqalka sare wax u kala keera ma leh dan qaran diyaar waay wasiirada kulli waa taagan yihiin annakuna sidaas ii si ka daran hawsheyna waa laba laabna waana soconaa hurdo iyo hargabmana kuma jirno waxaan ku leeyahay gacantaan ka ciyaaraynaa afkaynana waa ka ciyaaraynaa goobtina waa tegaynaa dagaaladana fiinta horaan ka tegaynaa sida madaxweynuhu ku baaqay baaqa madaxweynaan ka dhabaynaynaa dadaan gabdha aado gabdha ka warhaayo raga ka soo waramo taleefanaa la heystaa har iyo habeenaa laisla hadla xaaladda waa la soconaa ceenkay u baahan yihiin meeshay sheekadu marayso waa isla soconaa haddana mar dhow annaka waxaan rabnaa inaan tagno oon lugeyna geyno indheyna ku soo aragno haddana gabdhaa noo jiro gabdhana waa ka yimideen waa la isdiba marayaa qoloba mar bay tegaysaa kooxba mar fadhi ma jiro waxaan ku leeyahay dadaalka aad iyo aad ayaan ugu jirnaa haddii Ilaahay yiraahdo waa la guuleystay guushu gacanteena ku jirtaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu TV-ga qaranka mahadsanidaan ku leeyahay waxaan kula qodaada ka shaqeeyay shaqada dhinacaaga ka leedahay TV-ga wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah gudoomiyaha ururka haweenka hodan Sahra Cali Qaboobe kana mid ah gabdhaha caasimadda intii oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud uu ku dhawaaqay in nimanka qawaarijta ah ee al-shabaab la iska dulqaado uu ku dhawaaqay ilaa xilligaas ilaa iyo hadda ay xukuumadda ay jirto dagaalka waan ku jirnaa biskudka waan dubeynay biyaha waa ka daba qaadanay jiidda horo dagaalkana waan jirnay waan ku soo dhaawacnay dalka dibaddiisa naloo qaado waa imaanay hadda waxaan joogaa aniga aan kula hadlayo waxaan joogaa laba bishaana laba ii ah aan imidna biskudkii duwoogi iyo hawshii aan hore ka galay anigoo haayo gacanna ku haayo ilmihii iyo gurigii gacanna ku haayo shaqadii degmada gacanna aan qaranka iyo ciidamada iyo dagaalka iyo la dagaalanka argagixisada ayaan gacanta saddexaadna kula dagaalamayaa aan ku dul joogaa ilaa hadda lacagaha oo hadda aan howlahan aan ku bilaawnay gabar kasta oo dhiig leh jecelna in nimanka iyaga ah la iska dulqaado in waddankana laga sifeeyay jecel ayaa isku keenay lacagtaas oo biilkoodii ka soo jaray oo mushaaraadkii gabadhii shaqaysana mushaaraadkeedii ka soo jartay oo tira aniga intaan waxaan ku taakuleynayaa ciidamada qaranka ayaan ku taakuleynayaa ha loogu sameeyo hawshaas ma ahani wax nooga yimaada dibadda ama ganacsato nooga timaado ama nooga yimaado maamul kale ma jirto gabdhaha caasimada isku daray dumarka boqolkiiba 99 aan dhihi karaa waxay diyaar u yihiin in ay la dagaalanka argagixisada ay jiidda hore u joogaan ay la dagaalamaan ay qoryaha qaadaan ay raashinka iyo biyaha ka daba qaadaan si aysan u soo laaban ciidamada
sababtoo ah hadduu wiilka ciidanka uu soo laabto annaga waxaan rabnaa inaan dhiirigelin u noqono oo aan xagee u soo laabanay xagee loo socdaa war soco war biyihii waa kan war daawadu waa kan war dhiigi waa kan inta dhiigga laga xiray war soco dhaawac fududaa tahay qoriga qaado warkan waa culusiyo horaha loo qaado war wax soo noqonaya ma leh hawsha gabdhaha inay kala fududeeyaan ay diyaar u yihiin aysan soo noqon ilaa nimankaas hal uu ka nool yahayna gabdhaha waxay diyaar u yihiin in ay jiidda hore jiraan aysan ilmahooda iyo nimankoodii reerkooda ay waxay ka aadeen ay ka jecel yihiin inay jiidda hore ka aadaan intuu nimankaas hal ka nool yahayna gabdhahan kuma noqon doonaan gurigahooda gabdhaha degmooyinka waxay wadaan abaabul ah in howlahaas iyaga ah in meel looga soo wada jeesto in qawaariijta ma ahane qabiil hebela saasa qabiil hebela heesaasa laga baxo oo meel looga soo wada jeesto sidii meel isaga saari lahaa qawaariijta ummadda soomaaliyeed rigaadeysatay ee nafta u keentay ee aan hooyana deyneyn aabbana deyneyn saqiirna deyneyn aqoonyahana deyneynin in meel looga soo wada jeesta ee diinta islaamka ku soo dhuumatay in meel looga soo wada jeestay gabdhaha diyaar u yihiin dadka qabiilaadka ku dhuumanaya ee leh qabiil hebel qabiil hebelna waxaan leenaa qabiil hebel intaa iska deysiin soomaali waa far far waay soomaali qabiil inta iska deysiin nimankan qawaariijta ha la iska celiyay far ha laga noqdo waxaan baaq u jeedinayaa madaxweyne jecel dalkiisa in uu la jaanqaado dalalka adduunka la jaanqaado dalalka hore u maray in uu maanta dalka soomaaliya ka dabageeyo jecel in dadkiisa ay nabad ku jiiftaan nabadna ku soo toosaan dhaqaalihiisa uu kobciyo jecel aa ilaahay noo keenay waxaan aan idin leeyahay madaxweynaha hala garab istaago yaa qabiilaadka iyo qawaariija maanta haddii lasoo qabto laga daba imaanayo ee qabiilka yeelanayo iyo dowladdan lagu dhagan yahay marada lagu dhagan yahay marada ha looga fuqo madaxweynaha hala garab istaago oo ha loo dhaqaajiyo madaxweynaha meesha uu dalka u wado inuu hormaro uu madaxweynaha dalka u wadaaya hala loo hormariyo yaan farqaha lagu dhegin aan idin leeyahay baaqeygu waxaa waaye ninka qawaariijta ee maanta diinta ku gambanaya ee maanta inta soo kaca dadka dilayo ee caawa sariirta soo seexanayo hooyuu ka soo akaca aabuu ka soo kaca gabaruu qabaa ilmuu qabaa war hooyoy wiilkaaga meesha uu aadayo ogow gabaray wiilka ku qabo meesha uu aadayo ogow shaqada uu kuu soo shaqeeyo ogow meesha uu ka yimid ogow telefoniisa dadka soo wacayo xuuraanso oo wiilkeega shakuu ka yimid waxbarashuu ka yimid inta la dhahayo cuntaha siisanin oo dabagala oo soo qabta dowladda way dhaqan celinay kaamadilaysa way dhaqan celinaysaa waxbay kuu baraysaa asagiioo waxbartay oo kuu fiicanoo dowladda adeecsanaa berri laguu keenayaa ha ka cabsanina baaqeyga labaad koowaad iyo labaad iyo saddexaadna waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ha la garab istaago dalkan meesha uu u wado waa inuu dalka dibadaha hore u maray shacab iyofikra dalka hore u maray waxaa fikraddaas keena waa hal nin shacabkiyaana raacay annaga marka halkii qof oo maanta horumarkana gaarsiin lahaa ilaahay waa noo keena waana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud shacabka soomaaliyeeda waxaan laga rabaa inaad garab istaagtaan aad dalka meesha u wada waa ujeediina aad daba kacdiin si aan dalalka horumaray aanagana garab u istaagno waa mahadsantihiin haweenka soomaaliyeed waa madaalayaal haddana waxay isku bahaysteen haweenka caasimadda mana daalayaan waxaa ku jira han weyn waxayna rajaynayaan in ay arkaan mar keliyaata soomaaliya oo nabad ah oo laga xoreeyay khawaariijta al-shabaab
fadhiyashayda qiimaha iyo qadarinta banaga mudan oo barnaamijkeena haweenka iyo qoyska oo toddobaadkani ay ku tagnay degmada Kaaraan xarunta haweenka caasimada ay ku taakulaynta ay ugu sameeyeen ciidanka intaasi ayaanu ku soo gabagabeynayna inta aynu barnaamijkani barnaamijka xigta dib u kulmayno waxa ay ku dhaafayna nabadgelyo haweenkeen wadoor وحليه الدعاء حوين كان ودور وحليه الدعاء مركي عيد هويه هلاقه بعدنا مركي عيد هويه هلاقه بعدنا رونتي رونتي لا يسكو هلين كارو